Fadhigii 77-aad ee Golaha Wasiirrada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lagaga doodayay Odoroska Miisaaniy sanadeedka 2022-2024 Kalfadhiga 77-aad ee Golaha Wasiirrada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo shir gudoominaya madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kuna weelinaya madaxweynaha ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa warbixin lagaga dhageystay wasiirrada wasaaradaha wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga horumarinta maaliyadda iyo deegaanka horumarinta reer miyiga waxa uu golaha warbixin ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha mudane maxamed kaayn axmed oo golaha warbixin ka siiyay qorshaha ay lagu dardargelinayo nabadda guud ee dalka halka ay maraysay iyo dadaalada ay ciidamada kala duwan ee amniga ugu jiraan sugida amniga qaranka sidoo kale golaha warbixin ka dhigay wasiirka xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna ku simaha wasiirka arrimaha dibadda dane liban yusuf ismaan oo golaha warbixin ka siiyay qodobada ka kooban yahay buuga wasaaraddu ay soo diyaarisay lagu naqaybiyo noqolo ka mid ah golaha wasiirrada golaha waxa kale oo warbixin ka dhigay wasiirka horumarinta maaliyadda dr saacad cali shire oo golaha warbixin ka siiyay odoroska miisaaniyada sanadeedka 2022-2024 iyo xaaladda dhaqaale ee dalka saadaasha dakhliga iyo waxyaabaha mudan in la siiyo lagu kharash gareeyo waxana uu fadhigan lagaga wada hadlayay xaaladda dhaqaale ee dalka ku sugan yahay waqtigan inta kadib golaha waxa uu dood guud ka yeeshay odoroska miisaaniyada sanadeedka 2022-2024 gudoomiyihii golaha waxa uu warbixin kaga dhageystay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Haaji Ismaaciil Bandare oo golaha warbixin ka siisay dadaalada ay wasaaraddu ku soo kordhisay ee lagaga hortagayo xaalufida deegaanka gaar ahaan shidista dhirta qoryaha ee laga sameeyo dhuxusha oo maalmihii ugu dambeeyay si sharci darro ah oo xawliya loogu ganacsado iyadoo dadaalada wasaaradda ilaa hadda ka hortagayso amba ku joojinayso xaalufida lagu hayo deegaanka oo ay laba jibaartay Allaah mahalle waa Abdulle Maxamed Abbas wararka Televisionka Baddacas magaalada Hargeysa